السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الكن هو تلفزيونك عالميغا يونيفرسال تي في حرونتنا دحي مغالده لندن وحر سو غارني ساعده هانو كلي خليغاد نوغو برتين ان انا هوديني سو مرسينا وروحي نغ سو غاري دلكا غوديسي دبديسوني اخري انو محمد سعيد الصحاف قضبده وركان كوغه هنا وها كميدا magalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa shir jaraa'id ku qabtay Abuukar Umar Cadaani oo kamid ah ganacsatada Soomaalida wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay ururka Al Shabaab dawladda federaalka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya madaxweyne ku xigeenka maamul dawlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Umar iyo wafdu hoggaaminaya oo ka kooban wasiirro iyo xildhibaano ayaa gaaray magalada Galkacyo mas'uuliyiinta ayaa booqday goobahi ay saameenta ku yeesheen qaraxyadu magalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa gaaray qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed si ay qayb uga qaataan sugidda amniga gobolkaas ciidamada ayaa lagu wadaa inay si gaar ah u sugaan amniga goobaha ay ka dhici doonaan shirarka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe gudoomiyaha xisbiga kulmiye Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku maraya deegaanka kala gadisan oo ka tirsan Soomaaliland gudoomiyaha ayaa sheegay inay ka go'antay wax u qabadka shacabka wararka caalamkana waxaanu kuuga heynaa ugu yaraan waxa geeriyooday 500 oo qof kadib todobaad dagaal baani uu ka socdo magaalada Aleppo oo ku dhaxmaraya ciidamada dawladda dalka Siiriya iyo kooxaha mucaaradka tirada dadka geeriyooday ayaa ku dhawaad 500 kamida ay ahaayeen caruur wararkaas iyo warar kale ayaanu kuuga heynaa warkeena hadii ee beedmo warkiyo fitsan aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa shir jaraa'id ku qabtay Abuukar Umar Cadaani oo kamid ah ganacsatada Soomaalida wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay ururka Al Shabaab dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya warbixinta ku saabsan waxa Muqdisho inooga soo diray wariyaha Cabdullaahi Axmed Noor ganacsada Abuukar Umar Cadaani waxa uu kamid yahay ganacsatada magaca ku leh bulshada dhexdeeda waxuuna caan ku ahaa taa kulaynta dadka tabarta daran ee ku waxyeeloobay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka 1990-kii xilligaasi oo dadka Soomaaliyeed ay u kala safteen beela dagaalamaya Xaaji Abuukar ayaa sidoo kale ka mid ahaa aas-aasayaashii maxkamadaha Islaamiga ee sanadkii 2006-dii ka bilowday gobolada ku yaala Koonfurta Soomaaliya xilligaasi oo gulif colaadeed ay ku aslaaxiyeen qayb badan oo kamida bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya sanadihii u dambeeyay waxa uu ahaa ruux kamida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho balse saaka waa barigi ayuu mar qura la hadlay warbaahinta muddo ka badan 10 sano kadib Xaaji Abuukar Umar Cadaan waxa uu si qoto dheer uga hadlay shirkiisa jaraa'id qaladaadkii siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii xilligaasi oo ay Soomaaliya xurriyadda qaadatay waxa uu sheegay in dowlad kasta oo dalka ka dhalata aanay ahayn mid run ku dhaqaysa dalka dhibaatooduna ay tahay xaqiiqda oo aan la abaarin lixdankii markaan xurrimada qaadanaynay waxa la yiri xurrimaan qaadanay islaam ma lan lahayn islaamka mar ku dhaqmayna islaamkana waa laga jeestay kutubaha xafiiska dowladda waxa la jeeray lixdankii 4 inta koorad manhajka ay ku tabaxay lagu xukuma ali jiray ka bacdina waa la iska laabay cadaalad xumaana ka timid iyo in been la sheego in la tooxsado xoolihii dadweynaha in cadaalad xumo lagu kaco in waxaan ilaahay raalkaani la sameeyo in dowladdii jirta markaas inqilaab lagu sameeyo in handana inqilaab ku sameeyay ay yiraahdaan qabiilkan duugayna qabiilkan duugayna qabiilkan la dagaalamayna waxa lagu sheegayna qabiilka ay ahaayeen ka bacdina dowladda kacaankeed handana tagto qabiil la soo wacdo qabiil lagu halleeyo wax kasta ganacsade Abuukar Umar Cadaan oo su'aalo la weydiiyay ayaa wax uu si adag uga hadlay doorka ay diintu ku leedahay bulshada Soomaaliyeed waxa uuna sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dadka ay qabsadaan xariga Ilaahay dibna looga noqdo qaladaadkii la galay si loo gaaro nabad iyo cadaalad in muslim la yahay oo dhaqankiisa lahaayo
iyo in gaal la yahay ee sida gaalku dhaqanka u doonto loo doonto lamada waxaan hayn xoolihii dadka la kala boobaayo oo qof qof ammaankeed haysa aysan jirin oo qof qof biriga qarannimo ka shaqay haysa ee lix madaxweyne looga yeelaya Itoobiya waayo waxaan la joogi waayo biriga idin waca. Mar uu ka hadlayay xoogga Al-Shabaab waxa uu sheegay inaanu ku taageersanayn dilka dadka shacabka oo qaarkood la dilo iyagoo gudanaya waajibaadka alle, laakiin xaajigu marnaba ma diidin in shabaabka ay la dagaalamaan. Waxa ugu yeeray gaalada leexanta waxaas u yeelaa kaasaas u yeelaa waa Al-Qaa'ida waxaas la yiraa anigu shabaab waxay dilayaan iyo waxay qarxayaan ku baraxsanay, laakiin jadda ay ku jiraan gaalada uga soo horjeedaan waa wixii nabad min looga tegay, laakiin waxay bari-anka ah waxay ku jiraan oo xumaanta oo ilba la dilaa iyo qofka musaadka soo baxdo la dilaa iyo kulama jira anaga bari-anka ah, laakiin xantaasaa lagu xantaa anigu qof lama dhibin weli waxna uma geysan, laakiin waxay rabaan iska sheegaan dadku. Mar uu ka hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo isbeddelka dalka uu ku socdo waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo dhalinaysa nabad iyo qaranimo, waxa uuna soo dhaweeyey in dalka Soomaaliya laga helo muwaadin Soomaali ah oo dalka iyo dadka ku hoggaamiya shareecada Islaamka si bulshada looga furo xariga ay ku xiran yihiin. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar iyo wafdu hoggaaminayo oo ka kooban wasiirada xildhibaanka ayaa gaaray magaalada Galkacyo. Mas-uuliyiinta ayaa booqday goobihii ay saameeyeen ama ay saameynta ku yeesheen qaraxyadu. Warbixinta ku saabsan waxaa Galkacyo nooga soo diray wariyahan Saciid Cabdullaahi Nadaara. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdu ballaaran oo hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug. Cabdixakiin Cama ayaa sheegay inuu u yimid sidii dadweynaha gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Galkacyo ula qaybsan lahaa xanuunkii ka dhashay qaraxyadii shalay dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu yimid booqday dhismayaasha suuqyada xiradaya, dowladda hoose iyo isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo oo ay burburiyeen qaraxyadii shalay dhacay. Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sidoo kale booqday dadkii qaraxyada ku dhaawacmay oo lagu kala dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo GMC iyo guryo samo. Booqashada ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weheliyey wasiiro, xildhibaano, saraakiil maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Galkacyo. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey qaraxyadii shalay ka dhacay Galkacyo iyo saameynta ay reebeen. Waxaa la oran karaa weerarkii shalay ismidaabinta ahaa oo aan ognahay meesha laga soo abaabulay iyo intuu soo maray. Waxaa la oran karaa ujeeddadiisa u weyn waxay ahayd la dagaalanka horumarka magaalada oo ah kicitaanka suuqa dayax oo howlgal badani ka socday meel fiicanna marayay, haddana waxay u geysteen wax saameyn badan mustaqbalka lagu sameynayo ayaan ahayn inay islahaayeen burburiya oo dib u dhac ku rida ayagaa dib u dhacay oo naartii Ilaahay aaday. Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa sheegay inay daawooyin soo gaarsiiyeen Galkacyo dadka dhaawacyada culus qabana ay u diyaariyeen in dalka dibadiisa loo qaado. Xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadkana daawo gaari daawo baanu ka keenay. Maasha Allah alxamdulillah rabbil caalamiin, dadka gacan iyo sablayba maxaan ku rahday meel fiican baanu ku suganahay, gacan fiican baanu ku suganahay. Waxaanu rajaynaynaa inta harteen Ilaahay caafiyo degdeg uga baxaan halkii aanu isnaraharo alle baahi wuxuu u baahan yahay meel in loo qaadana diyaar weeyaan oo madaxda madaxweynaha iyo waxay soo diyaarsheen in dadkaas hadii loo baahdo in la qaado maanta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in weerarkii uu fuliyay nin waxa uuna sheegay inay soo bandhigi doonaan macluumaad la xiriira. Runtii nin buuna ahaa suuqa warar baa ku jiray inay qof dumar ahayd, laakiin ayushaas ma jirto. Saraakiisha amnigu waxay noo cadeeyeen inuu nin ahaa, kolleyba warkiisa iyo xogtiisana dowladdu waa ku tala jirtaa. Hadda waxaanu haynaa warar meeshu ka yimi iyo wuxuu ahaa. Insha Allah marka aanu warar xaqiiqa helana waxaan la qaybsanaynaa ama u gudbinaynaa adduunweynaha. Ugu dambeyntii, Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay u joogaan ugu baaqay inay isaga fogaadaan goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii qarax dhaco waxaan uga digaynaa kula talinaynaa inaan lagu soo ururin la imanin aaga
cid aan ahayn ciidamada amniga sugaya inaanay imanin. Nimankani waxay ku talagelayaan marka ka hore dhaco in ka dambe marka laysu soo ururo ay dadka qarxiyaan oo laayaan sida shalay ba dhacday. Meelaha qaraxyadii shalay ay aadka u saameeyeen waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Dhismihii iyo qalabkii ayaa burburay, waxaana bannaanka jiifa bukaanadii uu hoyga u ahaa. Sayid Cabdullaahi Kulmey Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa gaaray qaar ka mid ah ciidamada poliiska Soomaaliyeed si ay qayb uga qaataan sugidda amniga gobolkaas. Ciidamada ayaa lagu wadaa inay si gaara u sugaan amniga goobaha ay ka dhici doonaan shirarka maamulo samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheenna Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta ciidamo boolis ah oo hor le soo gaarsiiyey magaalada Jowhar kuna wareejiyey taliska booliska Shabeellaha Dhexe si ay uga qayb qaataan sugista amniga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe xilli la filayo maalmaha soo socda inuu dib u furmo shirka maamulo samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muddo 8 bil ah ay gogashiisu taalo magaalada Jowhar. Gaashaan la dhexe Maxamuud Xuseen Axmed oo horkacaya ciidamadani booliska ah ayaa sheegay in ciidamadani loo keenay sugista amniga madasha shirka maamulo samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xaliyaan soo galnay, waxaan ka nimid Muqdisho, waxaanu keennay ciidankan booliiska ee taagan halkan uu amar nagu siiyey in la geeyo Jowhar si nabadgelyadiisa uga shaqeeyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Maxamed. Runtii gobolkan waa gobol la rabo in lagu qabto shirar badan iyo howlo badan oo ay ka socdaan, nabadgelyadiisana in la sugo loo baahan yahay si maamul goboleedkii uu dhismo halkan in ammaankiisa la sugo oo la adkeeyo. Ergooyinka iyo dadka imaanaya oo dhan ayaa ciidankan taliya ciidanka booliisku soo diray, ciidamo kale tana way imaan doonaan. Isagaa marka anagoo wakiilka ah waxaanu keennay ciidankii, waxaanu ku wareejinay taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Dhexe Gaashaal Khaliif, waana ujeedaan ciidan aada u hubaysan oo qalabaysan oo booliis ah oo muxuu ahay tababar cusub ka soo baxay. Haddii dowladdu ay maamul labada maamul la isku daro, labada gobol la isku daro, Hiiraan iyo Beledweyne, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana, dowladdu iyadaa ciidamo iyo haddii iyagu joogayaan iyo haddii kuwa kale lagu soo kordhinayo iyo dowladdii khuseysaa taas. Laakiin annaga hadda waxaanu halkan kusoo u nimid waxa weeye inaan ammaanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo goobaha shararku dhacayo in ammaankooda la sugo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Khaliif Cabdulle Carfay ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Ciidankaasi waxay ka mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa loo keenay xoojin. Weliba waxaan jeclahay kuwa kale waa la keeni doonaa shirka dhexda gudagala. Waxaan leenahay annagana kuwii waajibkooda guta allah naga dhiga annaga ciidankaba. Ciidanka aad noo keenteenna si gaar ahaan u daarmi doonaa qaabkan u shaqayn laheen iyo sidii aan nidaamka ahay unbaan hadda booliiska howlihii lagu yaqaynay. Annaga waxaan nahay booliiska adeegyaal waaye, naga go-on inuu shirka taabagala oo naqarso qabsoomo si amni inuu ku dhammaado. Ciidamadani booliiska ah ee xalay soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey taliska booliiska ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadani sida ay saraakiishu sheegeen ay ka qayb qaadan doonaan sugista amniga shirka iyo guud ahaan magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar. Guddoomiyaha xisbiga kulmiya Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku maraya deegaano kala gedisan uu ku yaalla Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay ka go'an tahay waxqabadka shacabka Somaliland. Warbixin arrinta ku saabsan waxay inoo soo dirtay wariyaheenna Faaduma Ismaaciil Muuse. Guddoomiyaha xisbiga kulmiyahana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Ooga ka tirsan gobolka Saraar, waxaana guddoomiyaha iyo waftigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey walaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga kulmiya, waxaana guddoomiyaha iyo waftigiisi socod uga ku soo mareen jidadka halbowlaha waa degmada Oog, waxaana loo soo gebiyey wafteedani khayriyadda degmada Oog. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka degmada Oog, waxaana guddoomiyaha iyo waftigiisi ku soo dhoweeyeen waa xusmaan gobolka
انتان الجلوح عن تقصد وين يا هدا غيره وقتهين شرفتي عاد لهان شفتين يا بابا مبادي يا مبدي على كل كين ايام تقصد وين يا الهي ما انت هلقى الدرس مشرحة كوباك وحنا المداري وابربر تاقن حطان المهي بيرها الدقن يا نواحي هنا يا سبعة وثمانين كم هذا هنا هيروغ سيد الديرن يا دشوا مرشحة إن شاء الله تعالى إلى الحسب كله أو ما تلتر تبيعان وكلم وقدم بنتينا وحالك سيكاد لي قدومية كحجينك كوباد حسبك كلمية محمد كاهن يبرا سابك قبل كسرار وعن الددوينة وباغن إن استيوان قريان قاتانا كارك عد بحية ياشا إيكا قبسو من دون تعمال ما أصوص عضاء قبل كسرار إذا كبعدي واحد قبل قديارو يهي إنو استيوان قريو ديوان قرين تهيو ديارو يهي وحنا نوب الله راح إلى أن الديوان قلنا مال ولا سكة قالنا قبل كسرار الديوان قلنا كتر سن قبل كسر إذا قبل أبوه هذا قبل كتقدر كتر سن وحويه وقبل كم دم بيني الديوان قلنا أي كسر حلم يصير سؤال لله قبل الله كرار دم وصار دم عدين إنك ما أنت روك بين مشوقنا قودهان قبل كسرار iya garahan maanta aan joogno degmada oo waxaan faraynaa in diiwaan gelinta si aad iyo aad iyo aad u balaadhan la sagaxaysa halka waxaan ka baxay rabnaa in dadku walaalooyo oo ka joogo boowa iyo ka joogo oo iyo ka joogo xudun iyo tare asku xisbu maqlaan wax wada yeeshaan wax wada qabsadaan wax wada dhistaan ta kale waxa uu nabaro maanta ay noo dhiibayaa halkaankeeda ugu dambeyntiina waxaa loo soo gudbiyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad telefishinka caalamiga Universal magaalada Caynab magaalada Cadaado ayaa waxaa gaaray xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug kadib markii uu soo gabagabobay fasaxii ay ku jireen gudoonka sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay hor yaaliin go'aaminta heshiisyo kala gadisan warbixin arrinta ku saabsan waxaa Cadaado inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud oo Aadan. Dhowaan 3 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado waxaana xildhibaanadan hogaminayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyay xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xareed Cali Xareed gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay warfidyeenka ayaa sheegay in kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Galmudug uu furmi doono 25-ka bishan aynu ku guda jirno wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada maqan ay soo gaaraan Cadaado si uga qayb qaataan furitaanka kalfadhiga isagoona sheegay in dhowaan toobar loo qaban doono xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaan ilaahay uga mahadinaynaa inaan annagoo nabad qabno mar kale dib ugu soo laabanay magaaladii Cadaado ahayd xaruntii ku shaqaynaysay xukuumadda Galmudug baarlamaankaba sidaa la socotaan baarlamaankii fasax ayuu ku maqnaa maantuu soo laabtay shaqadiisa ayuu dib u bilaabanayaa insha allahu tacaala taasoo ah kalfadhiga saddexaad inuu noo furmi doono 25-ka bishan saa awgeed xildhibaanada maqan oo kalena waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan labadan casho insha allahu tacaala si aan shaqadeenni iyo howlaheenni kale u dardargelino waxaa hor yaalla dhowr sharciyad hindisi sharciyad qaraaro aan soo saari doono haddii alla yidhaahdo iyo sharcigii garsoorka oo weli noo yaa taagan iyo tii miisaaniyadda insha allah intaas waa noo taalla hawsha waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay oo aan la xiriirnay maaragtay hay-adaha bixiya seminaarada iyo maaragtay iyo shirarka iyo workshopyada waxaan rajaynaynaa inay wiigan soo socdaan halkaan noogu imaan doonaan si aan maaragtay heshiisada inala galeen aan halkan saxiixo aan ku wada saxiixno haddii ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh
maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada cadaado waxaa ku soo qulqulayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowlad goboleedka galmudug iyo federaalka, iyadoona lagu waday in dhowaan magaalada cadaado ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada federaalka, gaar ahaan kuwa ka imaanaya deegaanada galmudug. Maxamed maxamuud oo waadan tifiga caalamiga universal. golaha guurtida somalilan ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka diinta iyo awqaafta ee somalilan khaliil cabdulaahi axmed. wasiirka ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka hortagga xagjirnimada iyo fikradaha qaldan ee ka dhanka diinta islaamka. warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada hargeysa inooga soo diray wariyaheena mukhtaar ismaaciil cali. fadhi ay maanta iskugu yimaadeen mudanayaasha aqalka guurtida odayaasha ee somalilan oo ka furmay hoolka shirarka ee golahaasi ayuu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida siciid jaamac cali ayaa mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray waxay warbixin ka dhagaysteen wasiirka diinta iyo awqaafta somalilan sheekh khaliil cabdulaahi axmed. wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlaha shaqaa ee qabato wasaaradda diinta iyo awqaaftu. imaamada iyo mu'adiniinta waxaan u samaynaa ogolaansho iyo shahaado tababaro ayaan u samaynaa midaynta wakhtiyada eedaanka waan ku dadaalaa, khaasatan bisha ramadaan, diyaarinta jadwalka eedaanka salaadaha gaar ahaan bisha ramadaan waxaanan siina gunno fudud oo aan saa u badnayn oon ka badnayn 140 kun oo somalilan shilina badankoodana ma qaataan, ee waa in kooban unba inta qaataan. tababarada macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo macahadada waxaa noo suurto galay inaan bixinay hal tababar sannadkii 2014 kana qayb galay laba tababar oo ay hay-adaha islaamku sameeyeen sannadkeena ku jirno, wacyigelinta maxaabiista jeelasha ku jira. jeelka weyn ee hargeysa waxaa aan u soo xidhnay khad loogu soo tabiyo duruusta tafsiirka iyo cilmiga kale, sidoo kale khudbadaha jimcaha ee masaajidada caalimataan iyo rusheeye, ka hortagga sixirka iyo khuraafaadka, dabagalka iyo soo xidhitaanka dadka sixirka ku shaqaysta oo qaarna la xukumay qaarna uu dabagalkoodu iyo baadhistoodu socoto, ka hortagga iyo dabagalka afkaarta khaldan sida takfiirka ama gaalaynta dadka la gaalaynayo iyo shiicaynta ama fikradda shiicada iyo xagjirnimada. sheekh khaliil cabdulaahi axmed wasiirka diinta iyo awqaafta ee somalilan ayaa sidoo kale sheegay inay u xirxireen dad looga shakiyey in ay qaateen diinta masiixiga. dad masiixiyoobay tuhunkaas waa yimi, laakiin wax ku cad ilaa imanka ma jiraan, xaqna dadku waxay u leeyihin inaynu da ilaalino xuquuqdooda. waa ogtiin dadkeennuna dad isnacaab, dad meelaha qaarkood maxaan ku rahday been iska sheegaya, marka xaq bay u leenahay dadka inaynu baadhno ilaalino. marka dadka imika gacanta lagu hayo boliisku hadda gacanta ku hayo baadhis buu ku jiraa, dhowr dhallinyaro ah weeye, calaamadihii ama kristaanka waa laga baadhayaa, iyaga laftooda warbixin baa laga qoray, baadhis baana ku socota. mukhtaar ismaaciil cali, telefishinka universal, hargeysa. magaalada johannesburg ee waddanka koonfur afrika ayaa lagu qabtay kulan ay iskugu yimaadeen culimmada soomaaliyeed ee ku nool waddankaas. kulanka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo saameyn ku leh bulshada soomaalida ee ku nool gudaha waddanka koonfur afrika. warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada johannesburg inooga soo diray wariyaheena caydaruus cabdi xasan. dalada culimmada soomaaliyeed ee dalkan koonfur afrika ee albayan ayaa kulankoodii 14aad ku yeeshay magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika. culimmada ayaa isaga kala timid 9 gobol ee dalkan koonfur afrika, wuxuuna ahaa kulankani mid ay kaga hadlayeen waxyaabihii u qabsamay dalada culimmada soomaaliyeed ee albayan. dalada culimmada soomaaliyeed ee albayan ee dalka koonfur afrika ayaa qaabilsan dhanka dacwada diinta islaamka, meherka, guurka iyo duugta dadka dhintay ee muslimiinta ah ee dalkan koonfur afrika. shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxda ugu sarreysa dalada culimmada albayan ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga dacwada albayan sheekh axmed deere iyo amiirka dacwada ururka albayan sheekh xasan guure. waa kuwan hadalladoodiina waxaa ka shirkan waa shirkii 14aad ee shuurada golaha albayan ee koonfur afrika magaalada johannesburg oo xarunta u ah golaha albayan ayaa waxaa lagu qabanayaa shirkan board meetingka suleymaan nana memorial. insha allahu tacaala meeshan waxaa wada fadhiya golihii shuurada oo dhammaystiran oo kala yimid gobollada waddanka oo dhan. waxaan rajaynaynaa insha allahu maanta iyo berri inuu shirkaas noo socdo hadduu alla idmo uu berrina soo dhigo. inta badan waxaa lagaga hadlaa dacwada iyo istaraatiijiyadeeda iyo waxqabadka guud iyo wixii sanadkii hore lasoo qabtay iyo waxa qabsoomi doona sanadka soo kee. sheekh axmed iyo dhammaan acdaa shuura ragga shuurada meesha fadhiya oo ka kala yimid gobollada waddanka oo dhan koonfur afrika, walaalayaal
sida sheekhu sheegay soo dhawaada markay kusoo dhawaada fadhigan oo aad daaiman kaga haystaan dhinaha dacwada iyo wixii caqabaada horyaala dacwada iyo wixii loo baahay in la qabto sida sheekhu sheegay wixii sanad hore lagu ballan in la qabto qabsoomi waayey kulli wax badan maqabaateen khaala an siiyo jazaakum llahu khayr مزاكي حصلت الله صار واحد صار مرتين تجيني لما الله يوفقه شكرا كشعب عبد الله شيخ غادن قدوميها البيان الإسلامي كونسل ترست أيستن كيف ما أنتم حقيقة بقول لي متمر كي أفرت بنادى الشورا ذا جود هان وحن كيو ذا هلا إني هرمرين تدعوا ذا ضدكم مسلمين تاع جود هان إيه صومالي ذا جارهان بقى أنا هذا كه هذا أيستن كيف هان وكلنتم دعوا جود وين بمشى كسعطة الأخضر تيدونه وعيقلين تأمض يمجر خاصة هوانك يمجر سعيالك وهاينو مدارس فربضان وعرت الصوماليات لو برا أفكو دي هوية الصوماليات لو برا دينة إسلامك لو برا مدارس أغلاق ده ونكسن وعكمد إن إلمها لو تغبي مادام قربة شوغان أفكو هوية أف صومالي read and write لو ده هين يمجر سعي نقوري كران أين آخرين كران ملعيدة وعبد القادر جير وعبد الله قبل كارستن باك هالكاس أو البيان وكلية هاي مركز وين أو لغوبر تدين الإسلام كا هالكان مركز ما أنت واحد لغوف على قيي سيد الأهرم رنا يدعو الدين تا دكت أن مسلمين تا أو سوماليين الإسلام كا ذا يفهم من هين أي آد لغوف على قيي هذا إنه شيخ وشديد سوا حوي أهرم أنت دعوة ده قال هانا ما جوا ديان هاي في وستن كيب فنتي دعوة نوعين ده لوا ودنا الحمد لله مساجد كي لوا ودنا يو تعليم تي مساجد كا مدرسة دي يو بردي أرضه يروى ونا واحد رنتي أو نكرة هذا يقرب تاعن شخص جزاه الله خيرا وسجار خلته وسارة يعني أنا ما قرب تاعن نهاي برنامج كأكو سابسن ده كود ده كان هو نمت إن الإسلامية ودين تي لجارسية إلى هم هاد يهود بدن بصوتا هذا نصور ده في وغيران نوري طبعا روح أو دين تكون عصب أي صوت إسلامي إلى هم هاد دي إحنا رجينا إن شاء الله إن سيب الله إنه برنامج كأسرع عيدروس عبد حسن تي في عالمي يا يونيفرسال Johannesburg, Konfur Afrika. Xubna ka tirsan labada gole ee dawladda dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad qalin jabin ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladda qalin jabinta ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jamcaale. Warbixinta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha Luul Xuseen Cilmi. Jaamacadda Modern University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ka qalanjabiyay dufcadii ugu horeysay ee wax ka barata jaamacadaasi oo ka kooban ilaa 160 arday. Xafladda qalanjabinta ayaa waxa ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee dawladda, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Modern University Dr. Cabdiraxmaan Cali ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa xudurkiina sharafta leh. Maantay waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo idinkaaga timiday Modern iyo ardadeeda iyo maamulkeeda iyo macalimiinteeda. Waa maalin aad iyo aad aan jecelahay inaan ugu hambalyeeyo ardada qalin jabinaysa iyo waalidkooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. إلهي علمي قاعد براتين هذه القوام فهو Thank you so much انتا كبعدي ما انتي اللبي اللي باتنك أغوستو لبضوكن إلحي طبنك أفر سنة كبعدي أبو ردي أما أساسكي جامعة المودرين وحينوتها الشرف وين إنا هل كان قصور دوليدو دفع علي إنه هو رئيسيق للجبينتو ذا الحمد لله إلهي أقوم حد علينا إنا وافجي مودرين وحال أساسي koodii agosto 2012kii maantana waa 2020kii agosto 2016kii waxa sharaf weyn inoo nahay 4 sano kadib in halkaan ay noogu qalin jabiyaan aan ku soo dhaweyno marxaladii koowaad ee ka gudbaan arday gaaraysa 168 arday sidoo kale xafladan qalin jabinta ahayd ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xasan Xuseen Jimcaale iyo xildhibaan Faarax Cabdiqaadir oo ka mid ahaa marti sharaftii ka qayb gashay waxana ay hambalyo u direen ardaydii wax ka baratay jaamacadaasi xilliga firaaqada la leeyahay iyo xataa manhajka qaarkiis iyo maadooyinka qaarkiis in lagu daro hawsha bulshada lagu daro shaqada bulshada loo qabto waan ku faraxsanahay
in Mobral ay gabdho badan wax bartay, gabdhaha inay isbitaalada tagaan, kuwa umulisooyinka loo tababaray inay xafadaha ka shaqeeyaan, kuwa businesska loo tababarayna inay la shaqeeyaan dadka businesska iyo waxyaabaha ka shaqeeya. Waa inay jirtaa mutadawacnimo, waa inay jirtaa. ugu dambeenna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya mudane Xaamud Cali Xasan ayaa ka hadlay goobtaasi. Magaca haddaad eegto for science and technology waa magac weyn adduunka, waxa laysku dhaafay waa science and technology. Sideedii haddii loogu talagalo ardayda ka soo baxda waxay noqonayaan arday creativity leh oo hal abuur leh oo ku dhex jira cilmiga laysku dhaafay, arday diyaarad tahay iyo arday nuclear tahay iyo arday shirayta waa science and technology. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. Magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay magaalooyinka saldhigga u ah ganacsiga Soomaalida ee qurbaha, waxayna sidoo kale xarun ay u tahay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ugu waaweyn adduunka. Telefishinka caalamiga ah Universal ayaa wareysi la yeeshay qaar ka mid ah Soomaalida qurba joogta ee ku nool magaalada Dubai ee ganacsigana ku leh. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Dubai inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan wadamada caalamka, gaar ahaan markay timaado xagga ganacsiga caalamka oo halkan ku arkayso inay isugu yimaadeen bulshooyin kala duwan oo ka kala yimid daafaha caalamka. Magaalada waxaa ku yaalla Burj Khalifa oo ah daarta ugu dheer dunida, waxaana sidoo kale magaalada ku arkaysa ganacsiyo kala duwan oo bulshada caalamka halkan isugu timaada ee ka ganacsato, waxaana ka mid ah Soomaalida oo ka kala yimid daafaha caalamka, halkaasi oo aad ku arkayso Soomaali halkan degan oo ku ganacsata iyo waliba kuwa u yimid inay ka adeegtaan ganacsiyada kala duwan oo halkan laga helo. Inta ku sugnaa magaalada ayaa waxaa booqday qaybaha kala duwan ee suuqyada magaalada Dubai, gaar ahaan suuqa Soomaalida ee ku ganacsato, waxaana halkaasi ku arkaysaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga Soomaalida ee ku haysato. Waa mahadsantiin booqashadaana soo booqateen Universal TV. Jeclaan lahayn businesskan maanta caawa ee aad nagu soo booqateen, next time inaan nagu soo booqtaan waddankeenni anagoo ganacsiga meeshaan hadda aan ka hayno waddankeenni Soomaaliya la tagno. Wax walba qof walba waddankiisa ayaa u wanaagsan. Shaqadeeda waa ku qanacsanaa, waana ku faraxsanaa maasha Allah. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyarta maanta inay shaqaystaan oo waddankoodana ay wax u qabtaan, iyagana ay wax qabsadaan insha Allah. Ganacsiga badanaa waxaa iskale Soomaalida, aad ayayna ugu badan yihiin iyagoo qayb kasta isugu jiro, ha ahaada dhar, ha ahaada dahab. Laakiin waxaa kasii fiicnaan lahayd inuu inkastoo maanta waddankeena uu dhismayo, waxaa kasii fiicnaan lahayd inay ganacsiga badankiisa ama nuskiisaba ay u raraan waddankii. Ganacsiga Dubai wuu fiican yahay, wax ka dhiman ma jiraan, wax walbo laga helayaa. Suuqan joogna, suuqan ka shaqaysana, Ilaahay nagu xafido, Ilaahay nagu badbaadi insha Allah. Markaad eegto xagga cimilada magaalada, waxaa lagu tilmaamaa inay Dubai ka mid tahay magaalooyinka ugu kulul Imaaraadka Carabta, gaar ahaan xilligan ayaa dadka deegaanka waxay ii sheegeen in heerkulka uu gaarayo ilaa 40 degree. Hadaba jeer marka dadka dibadda ka yimaadaan ama carabaha ka yimaadaan waxay odhan jireen jawigu aanu haysano kale lama heli karo. Marka waddanka marka joogay ma dareemi jirin jawigaas wuxuu yahay, ana jawiga dadkeena ka shakeynaya waa maxay ma odhan jirin. Kadib laakiin marka halkan imaaday imka wax dhididiga daayo waa aragtaan kulaylka, yacni waddankeena kulaylkan ma lahayn aadka u faraha badan alxamdulilah. Ganacsiyo badan ayay Soomaalidu ku haysataa, marka runtii si fiican bay shaqadaasi u socotaa. Soomaaliduna aad iyo aad ayay usoo yimaadaan Dubai oo uga adeegtaan. Sidoo kale intaa ku sugnaa waddanka Imaaraadka Carabta ayaa gaar ahaan magaalada Abu Dhabi ayaa waxaa kula kulmay halkaasi Professor Wafa oo ah gudoomiyaha Samadon Foundation, isagoo iga waramay waxqabadka Samadon Foundation labadii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba mustaqbalka heerka ay tigsanayaan. Samadon International Foundation waxa weeye hay-ad samafala oona aan ahayn xisbi dowladeed ama xisbi dad, laakiin ah hay-ad caalamiya oo horumarka iyo danaha Soomaalida meel kastay joogaanba ka shaqeynaysa. Qorshaan ku jirnay labadii sanaba madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo aasaasay hay-addan wuxuu ugu talagalay inay shaqeyso muddo dheer, iyo ugu talagalay in aragtideeda 2000
iyo boqolka waa waxa loo doonaynaa inaan aragno Soomaaliya oo loo soo shaqo tagayo oona laga shaqo tagayn. Booqashadan oo aan ku imaanay magaalada Dubai iyo waliba guud ahaan dalka Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyay TV-ga Universal uu ku marayay ayaa waxay ahayd mid howlo shaqo oo TV-ga ugu fulinayay guud ahaan bulshada ku nool magaalada tan ee Dubai iyo waliba magaalooyin kale sida Abu Dhabi. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashiid, Universal TV, Dubai. Aad iyo aad u mahadsan yahay wariyaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Dubai. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxaa ka dhawfay dad Soomaaliya oo ka kala yimid xariyaha qaxootiga Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan gobolada Jubooyinka. Dadka dhawfa ayaa ku sii jeeday dalka Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka xajka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Mas'uud Cabdullaahi Aadan. Magaalada Kismaayo ka dhoofay dad aad u badan oo ka kala yimid degmooyinka Balad Xaawo, Afmadow, Bardheere iyo Dhoobley. Waxaa sidoo kale dadkan ku jira qaar ka kala yimid xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee dalka Kenya. Dadkan ayaa doonaya in ay ka degaan magaalada barakeysan ee Maka si ay u soo xajiyaan, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo dad intan dhan ay ka dhoofaan magaalada Kismaayo si ay u soo gutaan waajibaadka xajka. Qaar ka mid ah xujeeda oon kula kulanay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa dareenkooda ka hadlay. Raxmatullaahi wabarakaatu, waa Cabdiqaadir Olaad Axmed oo ka soo xajiyey magaalada Dhoobley. Waxaan marka hore leeyahay alxamdulillah, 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 Ilaahayga aniga oo nool iwaafajiyey inaan xajiyo oon helona wax xalaal oon ku soo xajiyo. Cabdullaahi Cali Raaga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka dhoofayo garoonka diyaaradaha Kismaayo aanu u socdo meesha barakeysan ee mataqaanaay ee Maka ee xajka ee maqbuul Allah ka dhigo, Allah naga aqbalo. Alxamdulillah, Ilaahay baa ku mahadsan sida ay noogu fududeeyeen socdaalkayga. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo. Waxaan aad iyo aad mataqaanaay ugu ducaynaya ama ugu hambalyeynaya ama mataqaanaay ugu bogaadinaya ehelkayga iga bixiyey iyo dadka iyo walaaladayda wixii Mareykan jooga, wixii xariiha qaxootiga jooga Kenya. Asalaamu calaykum, waxaan ku faraxsanahay xajka aan u socdo oo Ilaahay ii fududeeyey, ii gartay ani iyo xaajigayga iyo ummad badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay noo gartay, noo fududeeyey. Marka waxaan ku faraxsanahay shirkadda iidana noo fududeysay. Miir Yuusuf Klaas, gudoomiyaha shirkadaha diyaaradaha, iyo Cabdixakeen Daahir iyo maareeyaha garoonka magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey dadkan maanta ka dhoofay magaalada Kismaayo, ayagoo sheegay in dadkan ay ka kala yimaadeen dhammaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Ama gudoomiyahoodii waxaanu anba bixinaynaa xujeydii u horreysay ee ka baxaysay Jubbooyinka. Ilaahay baana mahadda iskale, si habsamiil ah oo wanaagsanna way noogu socotaa. Wax dhibaato ah oo yacni mataqaanaa caqabada oo aan hadda dareemayna ma jirto. Xujeydu waa dafcadii koowaad. Madaxda Rayaan Travel Agency, khaasatan anigoo ah Cabdixakiin Daahir Maxamed, ahna operationka Rayaan Travel Agency, madaxa operationka, halkan waxaan u fadhinaa maanta inaan ka dhoofino dafcadii ugu horreysay ee sanadkan xujeyda, insha allah duyuufu raxmaan inaan ka dhoofino u fadhinaa. Xujeytaasoo ka imaanaya dhammaan degmooyinka iyo gobollada guud ahaanba Jubbaland ay ka mid yihiin degmada Dhoobley, Afmadow, Doolow, Bardheere, Kismaayo iyo dhammaan degmooyinka kala duwan oo maaragtay Jubbaland oo dhan bay ka kala socdaan. Loodkii ugu horreeyay ama maaragtay waa feeskii koowaad waay maanta, waa bilow balse way soconaysaa. Isbuucyadan soo socda dhan bay socon doonaan. Waa farxad maarta iyo guul la gaaray, iyo amniga maartay ayaa aasaas u ah amniga maartay dowladda Jubbaland guud ahaanba maanta ay. Mas'uud Cabdullaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Ugu yaraa waxaa geeriyooday 500 oo qof kadib toddobaad dagaal ba'anay uu ka socdo magaalada Aleppo, iyadoo dagaalkaasna uu dhexmaraya ciidamada dowladda dalka Syria iyo kooxaha mucaaradka ay ka soo horjeeda dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Bashar al-Assad. Tirada dadka geeriyooday ayaa ku dhawaad 500 ka mid ah ay ahaayeen caruur. Warka ka imaanaya gudaha magaalada Aleppo ayaa sidoo kale sheegay tirada dadka gaaraysa 500 ugu yaraan ee dhintay toddobaadkan uu keliya, in 96 ka mid ay ahaayeen caruur, halka 73 kalena ay ahaayeen haween. Wararka kale ka imaanaya gudaha magaalada Aleppo ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalada ba'ani ay saameyn ku yeesheen dhinaca bari iyo dhinaca koonfureed ee magaalada Aleppo, iyadoo lagu arkayay dhismayaasha waaweyn ee magaaladaas dhibaatooyin ka muuqda xagga burburka guryaha
iyadoo ciidamada sidoo kale lagu eedeeyay dowladda dalka Syria inay duqeymo ba'an ay la beegsadeen goobaha ay degan yihiin dadka shacabka. Magaalada Aleppo ayaa ah magaalo taariikh ahaan marka loo fiiriyo ama dib loo raaco dalka Syria ah magaalo dhaqaalaha ku caanbaxday, isla markaana ganacsiga kaalimaha koowaad guud ahaan bariga dhexe kaga jirtay. dagaalkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaya deegaanada iyo gobollada kale ee ku yaala gudaha waddanka Syria. afhayeenu hadla qaramada midoobay ayaa toddobaadkii taga waxa uu ka codsaday ciidamada dowladda dalka Syria iyo kuwa kooxaha mucaaradka inay dhaqan geliyaan muddo 48 saacadood xabad joojina si hay-adaha qaramada midoobay iyo hay-adaha gargaarku ay u galaan gudaha magaalada Aleppo ayna gargaarka degdega ay u gaarsiiyaan dadka dhibaataysan ama ay goobaha dhibaatooyinku ugu ba'ani ay ku saameeyeen. magaalada Aleppo ayaa waxaa la sheegayaa dadka ku go'doomsan tirada guud ee lahaya iminka inay ku dhowdahay ilaa 2 milyan oo qof, iyadoo la arkayay inay boqolaal kale oo ka mid a dadka ku nool gudaha magaaladana ay ka qaxayeen iyagoo u qaxay qeybaha kale ee dalka, isla markaana qaarkood ay damacsan yihiin inay iskaga baxaanba guud ahaan gudaha waddanka Syria. burburka iyo dhibaatooyinka ka muuqda gudaha magaalada Aleppo ayaa sidoo kale waxa ay shaqaalaha caafimaadku ay sheegayaan iyo weliba shaqaalaha gargaarka degdega inay dhismayaasha burburay qaarkood ay ka soo bixiyeen caruur ay da'doodu ka yartahay 5 sano. wararka kale naga soo gaaraya gudaha magaalada Aleppo ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada kooxaha mucaaradku ay eedeemo ba'an dusha kaga tuureen dowladda dalka Ruushka iyo weliba ciidamada waddanka Iiraan oo gacan siinaya ciidamada dowladda dalka Syria ee duqeymaha ka geysanaya magaalada Aleppo. saraakiil u hadla ciidamada dalka Syria ayaa iyaguna iska fogeeyay eedeemahaas, isla markaana ku tilmaamay kooxaha mucaaradka inay yihiin kuwa argagixisa. magaalada Aleppo gudaheeda ayaa ciidamada ay sheegeen sidoo kale in ay isku dayaan inay ka xaalufiyaan waxay ugu ay ka gabi ahaanba burburiyaan waxay ku tilmaameen argagixisada. shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gardigaarka degdega ayaa la arkay iyagoo dad ku dhaawacmay duqeymaha laga geysta magaalada Aleppo iyagoo u wada goobaha caafimaadka iyo isbitaalada. waxay ahayd muddo 5 sano iminka laga joogo bishii March sanadkii 2011-kii markii dagaalka ba'an iyo kacdoonka siyaasadeed ee ka dhana madaxweyne Bashar al Asad uu ka bilowday waddanka Syria. 5 sano kadib, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa qaramada midoobay ayaa sheegay in tirada guud ahaan ku geeriyootay dagaalada sokeeye ee ka socda waddanka Syria ee gacantana iminka ay kula jiraan ama gacanta ay ka helayaan kuwa dowladda Syria oo gacan ka helaya ciidamada Ruushka iyo Iiraan, halka kuwa kooxaha mucaaradkana ay gacan ka helayaan waddamada reer galbeedka. in guud ahaan tirada dhimatay 5 sano ay hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa ka howlgala gudaha waddanka Syria ay sheegeen in tiradoodu ay gaarayso ilaa 280,000 oo qof. hay-adaha ayaa sidoo kale sheegay in haddii aan la joojin dagaalka sokeeye ay tiradu kasii badnaan karto inta iminka la ogyahay ay gaarayso 280,000. wixii warar oo ku saabsan hadba dagaalka ka socda magaalada Aleppo ee waddanka Syria ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda dalka Syria iyo kooxaha mucaaradka, waxaad ku daawan doontaan wararka ugu dambeeya wararkeena kale. daawadayaal, intaas waxaynu uga dalwar waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa dabadiisa una akhrinaya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. guud ahaan aniga iyo bahda wararka telefishinka caalamiga Universal oo isku duuban meel bad caalamka joogtiin waxaynu kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.